الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مدن وزير ان وحن جعل له ان خاور وربحين كاسي يو ان حالة جيدة هوري هي إذا ماذا قرنك جمهورية الصوماليلاند. مدن وزير تكرق مش ليراه وحن دقن سيدي دي بشي جنوري laba kun iyo sideed iyo tobankii muddadii intaa ahayd ilaa saddex dagaalo waaweyn ayaa ka dhacay. Guushuna waxay raacday ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland. Intii ka dambeysay tuurtuur ciidda ka badan oo ilaa boqol iyo dheeraad jeer ayaa dhacay. Anagu waxa maanaa ku tuurin badii ah inta badan lagisa gaadhi dashiiko ambasakawsoogaas wax tuura haddana carara iyo habeenkii oo dhumalays meelaha qaarkood lagu soo gola ayay ku noo wadeen intaa ciidan qaranku uma jawaabin isagoo u jawaabi lahaa ilaa shalay ugu dambeysay hawshaasi way jirtay. Way yeeli kari lahaa ciidanka qaranku inaan ugu tagno Faleediyaale iyo meelaha la mid ah amba Godqaboobe inaan toos u qabsanno oo kuwa habeenkii ambushka soo sameyna inaan halkaa ku burburino waan kari kari lahayn. Hase haatee dagaalada oo sii socda ayaanu diidanayn. Isla mar ahaanta waxaanu ilaalinay Puntland oo doorasho galaysa doorashadeeda inaanan ka carqaladayna waan ku dadaalanay. Laakiinse intaa midna iyagu may xeerin. Kuwa aan wax la doonanaa ma xeerinayaan. Madaxweynaha Puntlandna waxa u noqotay dagaal inuu halkaa ka rido ayayiyo ka doortay uu yiri waan ku kordhisanaya. Arrintii markaa arrintaasi saa uma sii socon doonto mudane wasiir waxay noo kalifaysaa inaan halkoo ku doonno hadday joojin waayaan tuurtuurka faraha badan leh. Waxaan arkay rag badan oo nabadda doonaya way jiraan, laakiin madaxweynaha Puntland uma jeedo taasi. Inama yaryaro lasoo siiyo waxoogaa oo shiciba oo waxoogaa qaada lasoo siiyo ayaa la yidhaahaa laascaano soo rabsha adha cadee soo rabsha. Annagu halkuu ku doonan karna kuwaasi ayaanaan samayn, waase noqon doontaa inaan ku samaynaan samayn halkuu ku doonno. Hadday Faleediyaale tahay, hadday Ridooxan tahay, hadday tahay Godqaboobo tahay, intaba tallaabo waan kaga qaadi karnaa, waan yeeli karnaa, idu waa yeeli karaa. Laakiin waxaas oo dhan baanu xiriirinay nabadda darteedo madaxweynuhu hadii golaha wax noo amray inaan halkaa ciidanku joogo oo nabadda la ilaaliyo oo international community-gana saa ku yiri annagana amarkan nagu siiyay. Anagu weli waan haynaa nabaddii shacabka soo reer Puntland wax xumaan uma hayno in nabaddu faraha ka baxdana doonmay in nabad lagu wada hadlan doona. Waxaa halkan ka hadlay aan ku hadlay ku aan ka arkayay garaasaleebaan oo leh adha cadeeya la weerayo, labaatan askari baa lagu dilayo, shan iyo soddon waa lagu dhaawacayo, hal askarina laguma dilin, hal askarina laguma dhaawicin. Kuwa yimidna meeshaa yimidna iyagaa hubkoogii iyo kabahoogii ka cararay been baana sheegan. Kuwii laascaanood yimidna wixii lagu sameeyey waa ogeydeen. Kuwa dambana tallaabadeeda qaadi doonaa. Waxaan sii sheegay haddii mar dambe lanagu soo daadaansado tallaabadeedaanu qaadi doonaa annagoon doonayn baa lanagu khasbayaa. Waanse fuli doonaa saacadda wasiir, waana waajibkaana aad maamarteen adiyo madaxweynuhuba inta qarankana u hayno in aan la daafaco. Mana doonno dagaal, laakiin way nagu khasbayaan inaan hawlgalo. Mudane wasiir, xaaladda taallaa waa taa, shalay baa ugu dambeysayna soo tuurtuureen
habeenkiina saas oo kala dhowr habeen oo kale waa ku yimid wadiga la saaxiibada iyo meel kale ba mudan wasiir xaaladaas ay jirtaa